kulanti wanaagsan daawada yaal waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbaahinta adduunka caalamka oo dhan qodobada ku maqli doontaan wararkana waxa ugu waaweyn ee qalaalsiga dalka Mareykanka ka jiray oo darsanaya ciidanka ugu badnaa oo gobolka Soomaalidu u badantay la duldhigay military aqalka cad ee dalka Mareykanka oo la isku horfadhiyo iyo Trump oo ciidanka ugu badnaa la soo baxay qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxa la dhinaca adduunka dabaldeg xoogan oo ka jira bahda dayax gacmeedka dalka Mareykanka kadib markii ganacsigi ugu horeeyay ee ay dirsato shirkad ganacsi ah ee dayax gacmeed ah oo si salmiye ku tagay halkii loogu talagalay dalalka kale ee caalamka oo dhan ayaa arada Mareykanka loo qabo ee dhinaca cunsuriyadda ay ku fidisay ayadoo dalalka Afrikaana ay safaaradaha Mareykanka ku leeyihiin ay dhawaaqeen midowga Afrika ayaa arinta ka hadlay sidoo kale dalalka ugu badnaa ku cabidsanaya dalka Hindiyana wuxuu ceyrsaday ama islaarkana uu ka buriyay dalkiisa xubno uu ku tilmaamay in ay hayeen shaqooyin aad u foolxun oo ka tirsan diblomaasiyadda dalka Pakistan Pakistan iyo dalkaasina way isku xulo duuban yihiin sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dalka Libya ayaa idii haya keebu ahaa boqorkii carbeed ee ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Mareykanka inuu yahay adoon qodobadaas iyo kuwa kale daawada ay ku maqdo tan wararka waxa la dhinaca adduunka waa koodi jun 2020 waa maalinnimo isniin oo markale barnaamijkan falanqaynta qaybtan oo qaybti koowaad daawadeysha qiimaha leh ee gaanka gaar doono oo dhan ku bilaabays markaan ugu horeeyay daawadeyshana warbixinaha waaweyn ee caalamka oo dhan ee waxa jira dalka Mareykanka in xaaladiisu ay tahay mid aad u adag inta badan magaalooyinka dalka Mareykanka waa intooda badan ayaa waxa ka jiray horta gobolada kantonka gobolba waxa saameysay badankeeda magaalooyinkiisa banaanbaxyada halkaas ka dhacay banaanbaxyada ayaa weey kuwa marba marka dambeysay ka sii daraya ayada oo dadku ay qaabab kala duwan sameynayaan ku dhawaad 17 gobol oo dalka Mareykanka ka mid ah ayaa waxa lagu fasaxay ciidanka militaryga kadib markii booliisku ay xakameyn kari waayeen dadka ayaga oo cadeysan waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegay in gobolada ugu daran uu ka mid yahay gobolkii arintu ay ka dhacday Minnesota ciidanka militaryga ee National Guard loo yaqaan ayaa la geeyay 23 goobood oo ay xaafadood oo kala duwan 29 xaafadood iyo wadooyin oo waaweyn oo ka tirsan magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul waxa markii goreysay halkaasii loo xilsaaray janan ciidanka militaryga ka tirsan dalka Mareykanka general major general John Chasen ayaa hoggaaminayay ciidanka isagoo sheegay in ciidanku isku gadaameen meelahay ugu badnaa jananka ayaa sheegay in ciidanku ay tageen magaalada Minneapolis iyo magaalada kale Matantala ee St. Paul ayagoo sidoo kale gaaray magaalada la yiraahdo Brooklyn Center waxa uu sheegay in dhamaan halkaasii ka filiyeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka nabadgelyada talaabooyin ka dhana waxa uu sheegay taliyuhu inay sii wadi doonaan wuxuu ku sifeeyay inay amniga magaalada soo gaarsii horeysay ayaa gobanatooraha gobolku waxa uu codsaday in military-ga loo hoggaansamo dhanka kalena aqalka cad dalka Mareykanka ayaa weeg mid la isku horfadhiyo dadkii ugu badnaa ayaa ku gadaaman aag loo yaqaano markaasii la faa'iidid park oo ah banaanka aqalka cad iyadoo boqolaal iyo boqolaal qof ee halkaas buux dhaafiyeen madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waaxda loo yaqaan US Marshals waxa uu u yeeray in ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo ciidanka kale ee ka hortaga arrimaha ay ka mid tahay daroogada iyo ciidanka haysta tababarka sare ee loo yaqaan the Drug Enforcement and Administration kuwaas oo ka qayb qaadanaya ayaa la sugidda amniga aqalka cad madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa goorsii horeysay sabtida ahayd ku tooqay in uu laga yaabo inuu adeegsado wuxuu ku sifeeyay eeyo hoolan oo bacsada dadka dad badan ayaa ku tilmaamay inuu taa ula jeedo in dadka madawga kolkii la adoonsan jiray eeyaha loo isticmaali jiray dad badan oo ka tirsan labada xisbi ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxay ugu baaqayaan inuu joojiyo hadallada oo cunsuriyadda ah ama uu iska aamuso gabi ahaanba waxaana ka mid ah gobadha ka ah markaasii duqa magaalada Atlanta ee gobolka Georgia oo ku tilmaantay madaxweynaha dalka Mareykanka in hadallada noocaas oo kale ay kala dil iyo kicin ay sii wadaan inta badanna magaalooyinka haatan ugu daran ee dalka Mareykanka waxaa ka mid ah markan gobol gool u fiirino gobolka California magaalooyinka ugu daran waxaa ka mid ah Los Angeles, San Francisco, Beverly Hills, Santa Monica iyo waliba galbeedka halka loo yaqaan West Hollywood iyo San Jose halka gobolka Colorado magaalooyinka dhibaatooyinka ugu weyn ee ka soconayaan ay ka mid tahay Denver degmada loo yaqaan the District of Columbia magaalada Washington halka gobolka Florida magaalooyinka Miami Orange County halka la dhaho iyo Jacksonville iyo Orlando yihiin meelaha banaanbaxa ugu daran ee ka soconaya Georgia ayaa adlana gobolka Illinois waa magaalada ugu weyn gobolkaasi Chicago ayaa dadka aad u xoogan ugu la qalalaysan daran ka wada magaalada Indiana Police ayaa iyadu u muuqatay mid faraha ka hadii xalay markii dad lagu dilay rasaas nolol isku adeegsaday gobolka Kentucky waxaa ka dhacay isagana dagaalo iyo waliba qalalaysan xoogan iyo gubitaan bilil qale gaar ahaan magaalada ugu weyn ee Louisville Michigan Detroit ayaa ka mid ah goobaha dadku ay ka wadaan banaanbaxa ugu waaweyn halka aynu sheegnay gobolka Minnesota wasagu arintu kasoo faftayna ay kala yihiin magaalooyinka Minneapolis iyo St. Paul Missouri iyo Kansas City magaalada la yiraahdo ayaa qalalaysan ugu
ka soconaya boob xoogan iyo waliba caga jubleyn booliska lagu wado ayaa halkaas ka soconaya New Jersey magaalada la yiraahdo Atlantic City ayaa iyagana ay dhibaato xoogan ka jirta New Yorkna haatan qalada suux uu ku horay Rochester Ohioana waa magaalooyinka Cincinnati Cleveland iyo Columbus Dayton iyo Toledo waxaana dawladda dalkaasi ay soo rogtay in ay u yeerato doonto military gaar ahaan heer gobol ee gobolka Ohio organa magaalooyinka Portland la yiraahdo ayaa kamid ah goobaha ay dhibaatooyin ka jiraan halka Pennsylvania magaalooyinka Philadelphia iyo Pittsburgh ay si ka sii socdaan qalaalaysa xoogan gobolka South Carolina ayaa Charleston, Columbia iyo magaalada la yiraahdo Myrtle Beach ay ka soconayaan qalaalaysa xoogan Tennessee wali waxa qalaalaysuhu u hareeyay magaalada Nashville halka Texasna gobolkaasi uu ciidamadii ugu badnaa asagoo uu yeedhay gudoomiyahoodu ay qalaalaysuhu ka socdaan magaalooyinka Dallas iyo San Antonio halka magaalada Utahna ay magaalada Salt Lake City ay ka soconayaan qalaalaysa daran oo dadku ay caram baahsan muujinaya gobolka Virginia goobaha kale ee qalaalaysuhu ka soconayo waxa ka mid ah Richmond halka Sierra Washington magaalada Washington gobolka Washington ay Seattle tahay goobaha ugu daran Wisconsin Milwaukee iyo Madison ayaa iyagana qalaalaysa daran laga soo sheegayaa iyo waliba dhacdooyo xoog halkaas ka soconaya gobolka Arizona ayaa gudoomiyihiisu waxa uu asaguna ku dhawaaqay xaalad degdeg ah halkaas laga dhawaaqay iyadoo sidoo kale ay jiraan cabsi xoogan oo ah in qalaalaysu u faraha ka haado dadka ayaa iska dhigtiraya talaabooyin ila ku dhawaad konton magaalo oo dalka Mareykanka xaalad degdeg ah laga dhawaaqay waxaana dadku ay aad uga sii cabanayaan iyadoo ay u muuqateen madaxweynaha dalka Mareykanka uu hurinayo isku soo baxa isla markaana hadalada uu gamayo ay ka mid yihiin kuwa ugu daran ee dadku ka sii cadeysan yihiin caalamka kale ayaa arintu ay haatan ku sii fidaysaa dalalka Britain iyo Canada qaarada Afrika ayaa ka mid ah goobaha dadku isku soo baxeen magaalada London dalka Britain ayaa booliisku isku sigteen ayaga iyo kumanaan qof isku soo baxay faafka safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay magaalada London booliisku ayaa la arkay oo la tacaalaya dad markaasi banaanbaxaya oo ku dhawaaqaya magaca George Floyd oo ahaa ninkii madawga ahaa ee la ciyay si kastaba ha noqotee waxay booliisku isku dayeen inay dadka dajiyaan ayagoo isticmaalaya gacmahooda oo xataa aysan jirin dadku inay afka u xidnaayeen dadka ayaa waxay ugu baaqayeen dalka Mareykanka in cadaalad ka dhacdo dhanka kalena qaarada Afrika ayaa madaxdooda sarsare ee hadalka ku soo biireen madaxa guud ee madawga Afrika ayaa waxa uu ku tilmaamay in arinta ka soconaysa halkaasi aysan ahayn mid caadi ah isagoo dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan cadaalad loo siiyo dadka madawga ah ee halkaas ku sugan dad badan ayaa halku dhiga loo yaqaan ma neefsan karo ku faafinaya baraha bulshada kuwaas ay ku dalbanayaan in cadaalad uu helo madaxa gudoomiyaha gudiga sare ee madawga Afrika Musa Faqi Maxamed ayaa waxa uu cambaareeyay dilka Floyd wuxuuna ku sheegay in uu qaaradiisu buuri ay cambaareena sooma ururkiisu waxa ay cambaareenayaan wuxuu ku sifeeyay dhacdooyinka foosha xun ee dhinaca midab kala sooca ee ka sii soconaya dalka Mareykanka safaaradaha dalka Mareykanka uu ku leeyahay dalalka qaar ka sida dalka Uganda Kenya Tanzania iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa safiiradoodu waxay ka jawaabeen ciidamada fara badan oo baraha bulshada uga imaanaya safiirada halkaas ku sugan ayaa warar qoraal ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen talaabooyin kasta oo ka dhan noqon karaysa dadka madawga ah ee afrikaanka ay asalkoodu yahay ee Mareykanka ku dhaqan ayagoo qaarkood ay ka jawaabeen sida safiirka dalka Mareykanka u fadhiya dalka Congo Mike Hammer ayaa waxa uu ka jawaabay qaar ka mid ah dadka oo barta Twitterka isaga ku soo taagreeyay wuxuuna sheegay in uu ka xun yahay wax kasta oo muujinaya nacayb wuxuu sheegay in cadaaladda Mareykanka ay tahay mid ballaaran oo laga warsugayo isagoo sheegay inuu ka qabo ayuu yiri markaas rajo aad u baahsan in sawir qasab wax looga qabto sidoo kalena dalka Kenya safaaradda ayaa qorqoraal ay soo saartay sidaas ilaa ku sheegtay halka safaaradda Uganda ee Mareykankana ay sheegtay iyaduna safaaradda Mareykanka ee Uganda ay sheegtay iyaduna inay saaso kale ugu xuntahay arimaha halkaas ka taagan ayagoo sheegay in ay ka dhisugayaan waxa ka soo naasa cadaada ayaa la yiri gudaha magaalada Minnesota waxaana haatan ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Minnesota uu gurdhubta sheegay in gabi ahaanba baaritaanka arinta ku saabsan dilka iyo waliba kiiska cidda gacanta ku haynaysa in noqon doono xeerariyaha guud ee gobolka Minnesota oo asagu ah nin madow ah oo muslim ah kale yahay Keith Ellison oo sheegay inuu la wareegayo waxaana la sheegay in laga soo wareejinayo degmada county-ga leeyahay Hennepin laguna wareeji doono ayaa la yiri madaxa guud ee cadaaladda ee gobolka kaasoo asagu aan baqaadi doona waxaana la sheegay in ay dadku haatan ay dalbanayaan in ninka la hayo ee Derek la yiraahdana lagu xukumo xabsidaayn oo uu noqdo in lagu soo eedeeyo dacwada koobaad halka kuwa kalena ay tahay in la soo qabqabtay askarta ay hadhay dadkuna wali way cadeysan yihiin sidoo kale waxay idhahayaa warbixin cusub oo sheegaysa in la cadeynayo in uu si kasma ah oo ogaana loo dilay ninkaasi ayaan idhahayaa dawasha qiimaha leh aynu ka nasanno laakiin wararka ku saabsan ninkaasi aan dhinaca kalena eegno wararka wacalaha dhinaca dunyada ee waaweyn ee barta indhaysa socdaalka iyo qulqulka diyaaradaha ee caalamka ee loo yaqaano flight radar 24
ah waa meesha adduunka ugu weyn ama website-ka adduunka ugu weyn ee technology-da ee fiir-fiiriya wadooyinka diyaaradaha isla markaana dheegta ayaa warbixin uu soo bandhigay wuxuu sheegay in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo aad u ballaaran oo u muuqda in Turkigu ay u wareegayaan dhinaca cirka oo muujinaya in taageero la xadlay u geysanayaan dawladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli diyaarada ay leedahay Libya oo leedahay Afriqiya ayaa la sheegay in ay ka soo kacday magaalada Istanbul maalintii shalay ahayd goor gaaban iyadoo oo fariisatay ayaa la yiri isla magaalo kale oo ka tirsan dalka Turkiga ka hor intaysan u soo dhaqaaqin magaalada Misrata ee dalkaasi Libya oo la sheegay in ay geenisay ayaa la qalab military iyo ciidan military oo halkaasi soo daabulay waxaa soo arinta xiisa u yeelay oo radar ku sheegay markaas ama ay sheegtay barta loo yaqaan flight radar 24 oo ah baraha lagu kalsoonaan badan yahay ee badqabka hawada iyo in la qala socdo duulimaadyada waxay sheegtay horta diyaaradu waxay ka soo duushay magaalada Istanbul kadibna waxa ay fariisatay gobolka ama magaalada leedahay Antalya ka hor intaysan u soo duulin baa la yiri magaalada Misrata waxaana ay sheegtay in ay galbinaysay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka ee C-130 C-130 ayaa markaas diyaaradda galbinaysay isla markaana marba sanka u saaraysay iyadoo ka ilaalinaysay diyaaradaha dagaalka ee dalalka qaar kood oo laga yaabo inay weerar ku soo qaadaan sida dalka isku tag ee Imaaraadka Carabta Ruushka iyo kuwa la mid ah baa la yiri diyaaradda waxaa la sheegay inay ka gudubtay badda Mediterranean-ka isla markaana ay fariistay Misrata saacad ka dib markay ka duushay Istanbul diyaaradda waxaa la aaminsan yahay baa la yiri inay siday ugu yaraan 122 askar Siriyaan ah oo halkaas la geeyay oo loo maleeyay inay calaashadu shaqeysteen yihiin walow ay warar kale sheegayaan in diyaaradaas ay ahayd duulimaad hore oo tagay toddobaadkii hore ama 2 toddobaad ka hor baa la halkaas si kastaba ha noqotee waxa uu radar ku sheegay in ay dhaqdhaqaaqa ay hubsadeen markay arkeen diyaarad ku dhigan kolkii dambana ay satellite-ka ku xaqiijiyeen in diyaarada la socota ay tahay nooca la yiraahdo C-130 ee dhinaca markaas cirka tani waxay ku soo beegmaysaa ayadoo isku riixriix xoogan uu ka jiro cidda adeegsanaysa calaasho shaqeystayaasha barta ay Twitter-ka ku leeyihiin ciidanka milishiyadka oo hoggaamiya jaranka baxsadka jarnaal Khalifa Haftar ayaa waxay soo dhigeen nin ay ku sheegeen in uu yahay mid ay qabteen oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Suuriya ee calaasho shaqeystayaasha kaasoo sheegaya in la soo khalday oo goobta la keenay dawasho qiimo leh warar kale oo dalka Liibiya ku saabsan oo weyn baan soo saaray ka mid tahay markaasi xabaal wadareed la helay iyo waliba goobtii ugu dambeysay ee ciidanka laga qabsado Haftar oo haraadigii Haftar ku harsan yahay oo lagu hareereysan yahay ayaa la sheegay in haddii nolol isku soo dhiibaan la badbaadi doono ayaa nidi hayaa qaybta labaad ee wararka walaal dhinaca dunida.